press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Please subscribe to Halabur Somali channel. Intaana muuqaalka bilaabin ka hor, daawadaha sharafta leh waxay idinka codsan lahaa muuqaalka like inaad saartaan, waa free, wax lacag ma aha. Sidoo kale daawadayaal, subscribe saara Halabuur Soomaali calaamada yaro gudoon dhagsi. Dhowrii 10 sano ka hor intaana ninkayga is arkin, waxaan ku noolaa Dabaqan, sidoo kale jaamacaddu ka ag dhow yahay. Marka aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Maryan, gabadhaasna Asmo. Asmana waxaa waaye gabadha qolka igu weheliso, micnaha qolayga kiraysatay. Markii dambe gaajaana qabatay oo jaamacaddan ku daalnay, waxaan soo aadnay 7-11 saac cunto uga iibsano. Cuntadii aan gadanay meesha waana laga yaqaanaa, micnaha macaamiil aan kanahay customer. Markaa Caisha aanoo imaaday waxaa waaye Asma saaxiibteed waaye, gabadhan la yiraahdo Caisha waxaa waaye hunguri waaye, afkeeda aad uu weyn yahay. Inta badan xataa cashada way naga dhamaysnaa, hadda maxaa ka qaldan qofyee maandhocadda ah. Markaasi tiri saaxiibey sidaas ma ahan, wixii cunto meeshii noo taalay way naga dhamaysay. Marka waxaan go-aan ku gaarnay cunto kale inaan raadino, saaxiibtii Asmana saaxiibkeedii la joogtay. Marka anigoo Maryan ah iyo gabadhaan Caisha waxaan go-aan ku gaarnay 7-11 inaan ku laabano. Sidoo kale habeenka sigaar fara badanaa rabnay inaan cabno, laakiin nasiib darro uu naga dhammaaday. Meeshii markaan soo gaarnay stoorkii alaabaa iibsaday, kadib nanacmaa dhahdaa ee soo dhoqa mar kulli waa naloo xisaabiyey 1500 camalaa nalaga qaatay. Isla markaa anakoo waddada ku sii socon wiilashaana nafoodaya, nahede naa maxaa xilligan la socotaa maandhacaddii xunta, haddaan ku guursada se u aragtaa wiilalkan la waatwaana, naa aad baan ku jeclaa nafaan, noocaadoo kale ima guursada saaxiib. Soo dhisorta markaas ay guursan kartaa, anigana waa cabsanaya, waxaa islaa kuwan amay gadaalkaasoo eraanay ku qabsadaan. Maalin walba wayna foodayaani habeen walba, oo qorraxleyda caaw gabar kale wadataaye caadima tiide waraa baastariyo meeshaad si aana kaasoo ridinya, na haddaa idin imaada cashira idin dhigaya. Gabadhan saaxiibtii Caisha way hanaaqday, sababtoo ah nimankan waxay sameynaa wax loo dulqaadan kara ma aha. Isla markii waxay tiri waraa fakof, waxaad tiin cunaa maxaa naga qaadaysiin, maxaa noogu bobooteenaysiin, kaale hoos imaada. Nimanki waa wakwaanaya arg. Anigana aad baan u naxay marka arka nimankan oo isoo ceersana, Caishana way qoslaysay. Balan waxaa igu ah haddaa idin qabtay inaa idin kale sisiigo, saa u soo ordayna dhammaanteen. Markii dambe gurigaa naga ag dhowaa, ilaa amarkiis gurigan soo galnay. Xilli dambena way ahayd adi 8 saac meelahaas, bis albaabka xiranay, haa aad u wadnaa ii jiraynaa saaxiibteena iska qoqosleysanaa, isdeji fulay xaarweyn baa tahay, maxaa kaa qaldan. Naheda Caisha maxaa kaa qaldan, naag weyn baaba tahay, maxaa u qoqosashaa horta bilaa micno, wax faa'iido lama tiidan dhaafnaayaahe. Isla markii aniga gaajo ee qabatay dhinaca kushiinkan soo aaday, jibsi iyo adi qamradaydan soo qaatay waa cunay, anigoo meesha fadhiya albaabkii laygu soo qaraaca naxdin. Marka waxaan go-aan ku gaaray inaan isku qariyo dhinacaas kale. Markii dambe waxaan dareemay saaxiibtii Caisha sidoo kale inay cabsanayso, sababtoo ah indhaheeda dhan cabsi ayaa uga jeedaa, welina qaraac albaabka u socday. Marka aniga waxaa isira xaaladdan way kasii daraysaa, maxaad samaysaan? Daaqaddii aan ka fiiriyey ilaa nimankii ahaayeen weli wayna daba socdeen. Nimanka marka wax kale damacsanaa waxay ku hayeen, balan waxaa igu ah gabdhaas inaad dilo kiliyahoodii beerkooda aan ka ganacsado. Nin dariskeenaa maqlay wuxuu yiri, horyaahe maxaa meesha ugu buuqaysa, waxaydan dhala cune, ka socda meesha, habeeni maalin idinkama seexane, qabaadkiina cune. Raadi maxaa naga qaadaysaa, aqoon maa nooleeda horta dadkaanaay oo ku dileenaa wallaah. Isla markii ninkii feeri ku bilaabeen, ninkaana si xun bay u dileen ilaa mindhicirey ka soo daadin rabeen. Marka gabadhan Caisha waxay tiri, waryaada ka socda meesha yaa,
aqooni malihiin ninkana faraha ka qaada ama xanaaga qaadaysa gudaha nooga booteen soo bax banaanka hadda wax isku haysid anigana gabadhan Aisha aad baan uga walwalsanaa anigoo Maryan ah 911 wacday booliiska halow booliiska soomaaha naga soo gaara waxaan degannahay High Food meel la yiraahdo ee waxaa noo jirta 5 miles diyaar waay marka nimanka waxay ku haysa wariyada ma socotaan way idin roon tahay balan waxaa igu askartay inay idin xirta alinta ku cabtaan xabsiga haa hooyadaana geenaysa miya hadda uu kugu soo jibinayna albaabka waxaa samaynaysaa waxay bilaabeen albaabka qaraac inay nagu sii wadaan nimankan anigana waxaa arkay ninkii dariskeenna si xun loo dilay oo meesha yaallo sidoo kale booliiskiina way soo yara daaheen cabaar kadib waxaa u maqlay hoonta gaariga booliiska waxay ahaayeen 4 nin oo booliis ah meeshii ag mareen islamarkaa tooshii wateen ninkaanay arkeen oo dhaawac fara badan ka muuqdo oo asaga dhandhiga wariyada oo idin barya ambulans igu waca nin baa meeshan ku naf baxaayo albaabkiinagu soo qaraaceen oo waa maadsantiin maadaama naga soo gaarteen isla markaa gabadha la yiraahda Aisha waxay tiri nimankan mar walba way na foodayaan habeenkii wadada kama mari karno kama seexan karno marka naga qabta booliisoo waa idin barya gabadhii Maryan ahayd banaankii usoo baxday si ninkan usoo fiirisay dariskeeda ahaa ninkina waxaa la yiri koomuu galay marka dhakhtarkii weydiisay kula tahay inuu caafimaaday waa isku dayeena laakiin waxaa laga yaabaa xataa inuu dhinto anigana arrintaas markaa maqlay aad baan uga xumaaday sababtoo ah ninkan dariskeena nin fiican buu ahaa cabaar kadib ambalansa imaaday ninkina waa la qaaday gaariga ambalanska la geliyay inaa raacaa rabay laakiin waxaa isiri saaxiibta Aisha iyo askarigii soo fiiri weli way hadlayeen su'aala la weydiinayay cabaar kadibna booliiskii way baxeen aniga marka waa yaabanaa waxaa islaa ninka dariskeena saas maxaa loogu galay taas xaq ma ahan haddaan gaari haysan lahaana waan soo booqan lahaa laakiin gaari dhanna ma qabi waxaa sameeyan garan maayo isla markaas waxaa isiri qamradaadii sigaarkaada laa meesha ku afuuf guriga xataa iskama hagaajin oo alaabta dhan meeshii daadsaneyd sidoo kale xaflad xataa daa qabsan lahayn wax ka soo qayb gal lahaa ma lahan sababtoo ah inta badan dadka waxay siraadaan gurigiinaas shilal badanaa ka dhaco saa darteed weyba cabsadaanba maalintii dambe anigii saaxiibtay Aisho waxaan go'aansanay ninkiina cusbitaal ku soo booqano kadib dhakhtarku wuxuu yiri bukaanka aad buu xanuunsan yahay ee hadda uu soo laabta islamarkaas qadaan ku casuunay maalintii dambe waayo cusbitaalka laga saarayay isla markaa meesha waxaan ku cunay digaag soodho wax walbo ukun maa dhahdaa maasha allah wuuna faraxsanaa aniga marka waxaan ku yiri raali noqodartay waxaan ku soo gaarin waana qiso xanuun badanoo dhacday anigoo Maryan ah habeen walba waxaan ku riyoodaa ninkaas markii la dilaayay asxaabay laydka saara waan ku mahadsantiin daawashadeena subscribe halabuur.